madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray shaqaalaha iyo dhakhaatiirta loo tababarayo ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus oo ay dalalka caalamku dadaal ugu jiraan xakamayntiisa. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya kormeerkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. waxaana warbixin siiyey madaxweynaha wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdillaahi. waxaana uu horeyn sharaxay sida loogu baahan yahay in laga hortago isbeddelka caafimaad ee dunida ka socda iyo la tacaalistooda. waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlayaa uu yidhi, in la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino, iyo in arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay fayraska cusub ee coronavirus oo aynu ognahay inaga lafteenu in dib ay camushtar iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeya wadamada adduunka inaynu u diyaar garowno ma jirto. imika khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case been oo aragnay, ilaahay naguma keenoon ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaar garowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basiga aynu sameyno. waxaana iyaguna warbixin siiyey madaxweynaha khubarada caafimaad ee hawshaasi ku guda jira. Ethiopia dhowr qof bay oo China ka yimid ayay tuhmeen, laba diagnose karin weli, jawaabtii waxa la sugayaa laabka, lama sheegay markaa inuu positive yahay inuu negative yahay, laakiin way isolate gareeyeen. Mar ugu horreysa cudurkan waa hargabkana duwan ugu dhacaa, hargabkuna wuu sii kala xumaadaa. kana waa mid xun oo weli aanu aqoon u lahayn. Marka cudurkan waxa uu u baahan yahay in la xaqiijiyo qofkii laga shakiyo. laba nooc buu leeyahay: in qofka laga shakiyo qof allaali, qofkii xumad, iyo qof cale ee dibadda ka yimi ama jeene ka yimi ama dal loo xisaabinayo in cudurkaasi joogo. halkan aynu ku haynaynaa waxaase muhiima in la sameeyo in la xaqiijiyo. madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay sida wasaaradda caafimaadku heeganka u gelisay shaqaalaha. maanta muhiimadda ugu weyn halkan aanu joogna waxa weeye gurmadkan caafimaadka. marka hore qolada eelboorka waxaa laga rabaa inay samayso control ama tendhooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la degaraan karo oo degdeg u imirtisa waa laka rabaa. dhulka waa haysaan, dhaqaalaha waa lagasoo galay, laakiin waa bilaabaysa. halka waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. mar hadday gurmad tahay ciidan baa la rabaa, ee waxaa la rabaa airborka rakaab ka soo degaya inanta neerasi markay fur taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo qofka aan eegno waa la iska riixaya arrinta yar, yana wax shoonaysa. marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo boosterska soo degaya ay kontroolkooda qof walba in la hubiyo maxmedeeyan kale deetana wixii ina sarashanaysana أمرك دخلت لي في اليوم مختار إسماعيل علي تلفزيون شكا يونيفرسال هرقيسه.